أديك خد عن إنه لش فهد بدل فارس تلدع عبد الرساق با هبل عند حلاسة حلا جو فيديو حلا يري بال فسرات كبحي مركا وحوي يري وفرستريشن بوي وفرستريشن مركا فرستريشن ما لسيك أنا دعيا هو بوفس فرد ناشرستا والله سيك أنا دعيا مركا مركا أنا ودي بانو استغنوا حزنيه وحاسيال لا يدكوا صورين بدلًا ما أنت يوبه أنت هاي أهرن يوبه أنت هاي واتسوق الربطة على سبب أنو يجوا شرسبان أنو يجوا شرسبان أفكو ذكائري هذا هو مالك لاتك أورا نسا هذا لك لا دتك رتدي أنا وحكو ترى هيد يجا أتو كده دتك لا أوس أورا ما يا هذا كمان بنت لان أتك يجوا شرسان أتك كل كود أتك وكو أنا محيي هذا بنت هنا كانت تجده وهذا سبب هذا محيي يا مركا بدلان مهم يا يوسف علي سبب هذا هني ولا تشوك لا بدلان مها هذا هو واتهاي كورمان كسر قفتن دمر صوماليد ويها عايد it doesn't mean ان سعدي ادنا وهيلينيس انا وماركي واحد وهيلينيس another idiot kale inuu san gabar soomaaliyeed afka ku soo taagin this has nothing to do with who edna is that's the bottom line shalay baysan ahayn xaq sax in nin cadaana inta soo galay walaa qolki walaa iga lafta ayay la sii qolki walaa iga soo tooray ninki waxaan galiye luuq khatara waxaan ku yiri maada cadeynaysan uu san ninka qabin iyo uu qaba ninka xitaa ma qabo ilmay u dhashay waxaan ku yiri adigu yaa afaaraas ku galiye say ku ugaatay I can send you her qof buu ku yiri waxaan ku soo diri karaa detailkeeda waxaan ku yiri now you're breaking the law sending somebody's private number passion number ku yiri waxa ku soo diray afarta number oo la isku garto iska day addresskeeda haddad bixisid hadda you're breaking the law can somebody record this guy saying that markaan intaas iri and I said we can be prosecuted for that if you do it qolkii laga soo diray well it's the same issue weeyaan it's not about Edna it's not about gabadhaas inay is asturay inay gabar xun tahay inay gabar fiican tahay it's got nothing to do with that Edna maanta as a person anigayga oo si I don't know the damirku binaadanku heshu gaaray marka horta nimanka Soomaaliyeedna dhalinyaro ahaayeen waxa meesha joogay qolkii waana laga soo tuuray waana dhalinyaro Soomaaliya u sacbinaya oo dhigaysanay ninkaas cadaanka oo wax uu doono uu gabar Soomaaliyeed ka sheegaynaa wax kasta ay tahay waa gabar Soomaaliyeed ceebtaada adigaa gabay ninkaagan Soomaaliyeed ayaa gabadhaas gabay whatever she is adiga ninkaaga Soomaaliyeed maxaa lagu keenay adduunka ma isweydiisan horta what is your value and that's the whole thing ma aheyn maanta sacad inay soo baxdo ninkaas cadaanka uu jawaabto balse waxa aheyd waa soo qaban kara booskeeda u banaayay hadaan qofna wali ma qaada aha waa kuma kale ayayo ma jirto actually in most cases space hata I've reduced hadal kaygi but in some space halmar even second even one second I know one second to the best of my knowledge zero I've gone to the extent of asking to be a co-host so I can freely talk when I have a co-host I don't that is done deal mark done deal well you broke the rule here marka there's no excuse No. He said, "As a no, that wasn't part of the deal. Adi, were you there with the when the deal was being done? If he says I, being a co-host, I need to raise my hand, then that is not the norm. The norm was, you don't raise your hands when you come as a speaker. So let's not bring other issues up. Aina wuxuu yiri markasta ay soo galayso inay gacan taagteed markasta ay soo galayso tendays inay gacan taagteed okay maana sharciga raaciisi markaan aa beesha ka tagana hawshada wada laakiin dhimbalahan ay wax salaamayaan hada dood kale lagu jiraa
aan adiga haajakareen wixii dhana uga haray eeg ayay wallahi waxa soo qabsaday daraada hadalkaasna meesha uga haray waxa ay soo diri kartay why do you have to now haajakare this all in wa dot fiicna shaqtaboor it's not about you let's just move on aan hawshana kala wadano 200 uu bixinaya laakiin waa isfahan waraad aad weyn marka maxaa ka hadlaynaa Puntland movement ba ka hadlayn wani anaga waa qabnaa federaalka rutina oo inuu shaqeeyo arnaa waa ka kala degdeg because Puntland iyo faraska Puntland dawladdu wax ku duureeyno iyo faraska fooshay ismale faraska saaranta oo Puntland first marka bal Cabdirsaaq oo kala noqo sawirka ay ku soo celi Cabdirsaaq asagu waa nin oday oo runtii laakiin de waxay u maqalay Cabdirsaaq adiga wax lagu soo marsiiyo oo runtii odayaal waaweyn oo rudurka cadaa oo narrative ka sameeyay labadiina tiin war ina aadan durqun waana wax loo soo mariyay ma yihiin asaga booski ah ninkan oday weeyaan waa abqari ah kowde salka caawa waa caawa mar buu ka soo fakan gaartay sirbuu mu fakan gaaray ara waa ka gaar waa qabta gacantan dhabaxa uga dhufta ee inaadarta wax soo weyn baan noqday oo waxay kolay toobay dadkan kale nala joogeen baa maxay Cabdiraxmaan waxaan rabaa horta waxa shakiga keenay inaan ku yara sharaxo een waxay dawladdu ku guuleysan laadahay baad oo ay fahmi weydii baad rabtaa inaad Twitter-ka ka hirgeliso to make message clear ka waxa ay qabanayso waxa ay u socoto qaab ismeedka oo doorasho message talaabada horeysa khaladayo anigu dawladda iyo qorshahan la wado aniga dalka dadkayga iyo deegaankayga dano uguma jirto marka why should I support ba maba sabab gadooyo dadka ma waba kashif wayaase u gadooya moqta you can have it both way ruuxa leeyahay anona bridgeness ka gubin ayaan dadkayga whistle blower u ahayo friend ba yeerinaya warka baxa ayba ku haya moqta war waxa soo socda war ma haysan ka baxa jood wama jood ba labada waga dhaxdooda tagan haday soo qacaan oo rasabaysan halna la ma midda waa mission kaaga but understanding ka anagu iyo dadku ay qaateen ba muhiim ah adigu halkaas u shaqo ilaalinaysan verification dadka laga kaxaysanaya for more information officer kaas la hadal banku abu karmakan ka amsaaray xaqiiqo waa uu go'ay baa ka go'ay gacan baa iska taagan maanta qofka gacantu taagantay aad ka ahad bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum tullaahi barak haaj Cabdiraxmaan waa ma dhamaana qeyr sharafta badan wa salaama ayahana iyo qaati inaaji hukar ku soo qaadada dokumeenta waa ina notebook ku soo ka shakadi anyway CNN qaad Abuukar Xawaal Cabdi oo soo baxaya news waxay ka sameeyeen very scary ah oo ay leeyeen CNN tiba waxay leedahay qaadkiin al-shabaab is recruiting on Marfish olaad ugu weyn ay Kenya qaaday waa propaganda waa Kenyan hating waa mayor farmers arintaas waa ka gud aniga oo markaas kala kacayba hadiiba ayba UK people kooda tarayd u arkaan qaadka xunka inuu ku yahay ma cash crop key terrorist madax kuugu these are skills watch that video google grad see I hope naji no kaabart kus ardi way naji school xub u dhigtaayo woodland iyo qabaglan idi abu karow political view gaagu iyo campaign kaagu ma effect gareysaa baad isleeday sometimes oo kuwa nigeela allah in somali wa mohammed jama in a political somali view gaagu nay how ninkaas jarmalka ah ee waraaba cadal yiraahdo statementiga oo maamada ka bixiyay si hadii loo fiiriyo waa laga yabaa dadka aynay maamadaasi dagaalka kula jirin oo ay caruurteeda qaxinaynin oo ay magaaladeeda ku oran laas aanood hal dunyo mid cusub dhisayna waa laga yabaa warka ninka Virgil inuu dhimo laakiin dadka deegaanka lahaa maamada adna ay lahayd laas aanood oo dhan hal dunyo mid cusub bandhisanayna ee daraatan ay lahayd beenta inta ay ka gaartay ay lahayd maama si 90 jir oo saliid doonaysa taayban maama 90 jir hada saliid ma doonataba maama 90 jir doctor why adna imeeshi taaganta oo hadlayna marka subjectiveno uu aha appropriateness qof waayeel ah oo hooyo Soomaaliyeed regardless meeshi jirto oo nin ajnabi uu ku yiri asoo af Soomaaliga baranaya uf wasakh u ku yiri
That is the issue. Fairly, nobody even condone. هادو حنا مسنها. ابن آدم هدي له قبل لها. وجوج عدل له قبل لها. من خير لاس عانوضة. وفي أخصكم ما دحين أيضا. سمع. Still معناها شرع يوفيس كرين لها. مركا انت سكريا كهلين. كما هلا دو. سشرك لو مركا. شرك حن كهلين. قبل نمضى كهلين. يعنى ده كالجر أهان. كالجر أهان. ها أنا ولين سومالي دو أنا جاه يحمادو سلكن سده هذا قدر عرفت كه اللي سو كروه خوفك أنا جاه يحمادو أنا والله لقيت الكراي سخوف أجنبية ومعناها ذي كحد قد بيا أنا وحكي الشيء هذا حطوه كمانان كل أويل الصومالية إن داقدها وقدعان ما هين أنت سعدية position كده إنه وجواب حقيقة وقتها مركو واقع حماه سعدية and محانو سمينا قوانا يعني الله شيء وحفي عني وحفي قا كتيرة kuwaas aqligooda haduu sii in adiga ay ku jawaabaan because uu arkaan adna u doodaysid de nimba waxa weeyaan aqligiisa intay gaarsiisanta ayuu ka turjubaya waana ka xumahay tweetkaas markas hadan soo eegay wali mana arkin baad korba ku soo qorteen anaa hadalkaaga waa maqlay and it's very shameful adna xitaa anigoo ka soo horjeeda waxay sameysay iyo waxay ku hadlaysay still intaan u galo ma dhigi karin wasaqad wallahi inaana dhigi karin oo billahi inaana dhigi karin aniga ana cayni karin because culture ka Soomaaliyeed baad garanaysa hadii aan lagu barin adiga qof weyn oo akhlaaq leh hadaad lahayn waxaad ku hadlaysaa I can say a lot of things adna waa ka dhigi kara waana bishii damiirkeeda meeshu taagan yahay weeyaan ayada meeshii taaganta every day dadka Soomaaliyeed waa terrorist there is so many ways adna uga falcelin karo anigoon caaytamin afkeygana iska wasaqeynin but I don't know that national solve أي هذا ما تسنتي أنا ريلا بمشيت سابونتي وقول دكتي وحنعذر دارنا يا أني مخرك يا إيتاجن وسلادها ما حير حتى دي بلودي كريم بتاع ولا شيء عذر إيو تتبضنا عن جعل أنا هذا الكود اللي جيستو أدي دافت العلا وانسون قندونا إن شاء الله وايد السلام السلام عليكم عذري سودو وايد السلام عبد الرحمن والله لما أنا خيارتنا والسلام عذر thank you أيه يا معان وما هتسنتي أيه He said the Naji. No, my heart and a good deal. Why did you want to talk? No, I may may ma xalli kartid waadi anaga Itoobiyaanka naga xalli karaan arimahan hadda Soomaali tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ayaa ka hadli kara Cabdirahan ninkaan hadduu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh waa misir oo ka hadlo xurub laakiin hadduu san aaminsan arimahan dani ka hadlo sidaa waxay tahay wax dhiga qaraxay waxay tahay may ana wanaagsan ku celiyo ma jiyo de u daaha may soo hadla wadan diriska hadduu yahay waa may de may maanta dhunbuu may aanay wadan diriska ninkaan ha ogalaado Xasan Sheekh madaxweynihiis inuu yahay wax xurub waa sheegay anaa ogalbo laakiin hadduu san aaminsan oo san soo wadan kale yahay wadamada kale diriska anaga hanna nabad gelyaan leena xaq u leena haddoo ninka waa Soomaali yahay soo aan aaminsan buu ka hadli karo Itoobiya arimeen ma ka hadli karo Itoobiya arimeen ma ka hadli karo soo naajiyo aad keyso anuu garan ma wax sa ku celin may anuu qadiid ma ahay anuu garan ma ninkaas ka gubtaa anuu qadiid ma ahay anuu jaad ma arabe may hal ogolaan Xasan Sheekh madaxweynaha ma yahay hay Xasan Sheekh madaxweynaha ma yahay anuu qad baa cuntaa kuma arabe do you believe Xasan Sheekh inuu madaxweynaha yahay ii kaadi amku kaadinay amku kaadinay dani ka hadal go to the dani wadi karta walaal kadib su'aali wadi ma waxa kuma weydiinay halka shaqday markaa ka jawaabtid aad inta ka hadli kartaa comfort wax ka jira adigu garan ma cid aad tahay ma aqaan ii kaadi ninkani wuxuu ka hadlayaa waa rag maalin walba markii runta la sheegiraa af shabaab war inay hal meel ku shiiidan 1900 oo ciidan oo maxaan ku dhahay dagaalkii masag oo keenay iyo dadnimadeena Muqtar Robo baba u kaadi Muqtar Robo shan sano ka hor oo asagu oo nusu dhiibin oo la dagaalay adare fiiri anybody oo aniga khawarij isoo markina oo idho maxalla isha wadaniid iyo Soomaalnimada ku taageere aniga waa ka shakiyaa because aniga khawarij waxaan arkaa kan Soomaalnimadeeda la dagaalayo you see markaa madfac yahuuda ku dhaco hilibkooda hal jajar and I don't care yani waxaan ku difaacaa ma leeyahay
أنا سومالي مو أرك يعني خواري سومالي مو أرك. أوكي وافعنا. طبعا وافعنا في أنت هبوب كنت أنت يمكن even expanded. أوكي وانا أدرس ورك هذا. إن لا تشرتشر ولا يهود هتشرتشر ما كان يشعلين. خوف كنا نروح على الروح. ما على الروح يتروح نجعلان لها. ما أنت خوف كمال وسدي لا أدي تطابا هو إسكيبشن أنت بدن. ما يطول. مركا فيري على دعنا وحنكو إدلي أنا أترانها يا أما نبكي أن حرق تيرك أنت تعرف سو ماذا. أنا كل البحر. إكزاكتلي. ما قبي. فيكتمس كانوا ليبيا. ما فيكتمس كانوا ليبيا. سو مالي أنا. عذري. ها ما يا هل أنت عايز نباير موقت على التاجر إسكلي إذا حبس. أول حلا ده أنا فكرت ما هو سكفة كيس سنة يو وين الدوافر الدشان مش يمدو هانتن كوجران ودي بيا بعيد الله مركز أصل خلاص سلوك اللي بحسين anyway وحلا ده ما بحهم بقى I don't know وحاء بتيرو بتارا كذا تفهم محمد سولو أدرحان هذا السلام يا برامج أصحاب تجربته إيوان كاسانية وأدي هوس بس كيف اليوم أوصق بصدق محمد أني وصار إني نسق عدو أهين qayb calawi awd adu gaar ay la daal dhacayso oo qayb kasta waxay ayada dagaal kula jirtaa ay u taqaano adu weyn oo adduunko dhan inuu raaco oo ay jeclaan lahayn ay hurinaysa Soomaali ka ugu eysa haday hurinaysa maxay ahayday in inay tiraahdo British ahaani Soomaali mi haday dhahayso baaragtay ay 90 jir al kufsan oo ayadoo la ogeyay maanta la saana maanta ugu fiicnay nolosha abid soo martay inay ku dhex jirto oo ay nabad haysato oo maamul leedahay oo canshuurteedii la qaadayo we all see that ayuu weelada maanta gaashin jiray lagu kufsan u haya moqtay waa crazy ayana waa u jeedno inay leedahay las new las aanan dhiseyna haday baabado you know ee olaad hurneys but how about this how many men ayaa maan walda dalka nibkahay maxaa anna meeshas gaarsiyay she was our first lady heerka haddii joogta maxaa gaarsiyay meeqan nin ah waxas wadaa haddana nimankaasi markay noqoto حسن شيخ مو رايو ني من كاسد حسن شيخ يمركه نقطه اني ابي اما اجنبي انا حسن اهي خبر كسته وها ليري حاركي دشي اي حايو دها انا اساسن كوما ماما خبر كسته حاركي دشي حايو دها اني اسلامتا ما انت سومال ني غمبي كرت كلام انا جاري كرت افكيد اي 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 كريدو هايسا وها سو دها فاند اند اوف ذا داي نين كان مركا او اوغلااده انو مانتا ادنا اوف اي وسخوت المام برين اي هانو دها بريدن بانو اي دها birid kala gabar kala Soomaaliyeed buu dhaha because I let him I encourage him inuu ay hooyo Soomaaliyeed hariyada anaga wasaqdeen aan dhaqano walaha anaga hoosteena aan dhaqano and that's my principle that's where I'm coming from moqt fikirka aniga Saudi ah igu jira waxa waaye war aniga wasaqdeeda iyo ufteeda iyo waxeyga aniga isku ah it is none of your business jarmalata halkaas ay iga joogtaa xaar shaqo iga ka dhig aniga ufteedi wasaqdeeda ana isku eh especially haduu xataa nin ahaan laa wuxuu haysto xoola adkas oo maxmadeen baa isleeyahay laakiin mother has a dig markeeda dadka reer galmudug ay ka shaqeeyaan muqdisho dadka degan caasimad weey laakiin dad halka degan ba jiro deegan u ah in maqaamkeeda hesho hormarkeeda hesho waxeeda hesho aan Soomaaliya qofna qof lagu deegaana deegan lagu wadanku waa federal shalay to ku kala tagay siyaasiin ba sharci aan qaadan nidaam federal qor wax heshiis aan ku nahay inkastoo aan nadee si good aan dadka dad Soomaaliyeed ay heshiis good u saka dhicin hasa ahaatay siyaasiin Soomaaliyeed oo anagu dhannowdo ya xogaa heshiisana oo keen xogaagii baan ku joognay xogaagii haddii waa laga hadlayaa war xogaagan waa isku keysay celi hadii kale waa kala yaacina marka waxa soo dhin baan rabnaa oo aan laga diidin oo Soomaaliya isku haynteeda midnimadeeda kore la ilaaliyo deegan walbana wixii hormar oo kala taageero aan asagana la siyaasadeen oo aan lagu nicin oo aan lagu fogeyn baal raba marka niyo waxa la raba marka madayaasha laga hadlaysan soo kale wax dadku isku soo dhaweeyay laakiin hadii li hal qolo wal meesha ay la abdullahi waxa ugu darta macna waxa hordada ka kacnay markii la loo joojinay markaasan ogaanay inay aruntu farax ka siibanayso marka danahana taasa keenaysa ma hane waxa oo hadda kala taaliga samoodu waa ka helo asal qaadaysiin maxamed salaan tabaci magool amal asal qaadaysiin adiga ninka odiga ana ku dhibaysaa arinkaas loo joojin maayo wallahi cabdirfaaro arinkaas arin maara hordada aniga hordada ka kacay ninka waxa u maleeyay abdulli aan ku joog in aad eero hal waxa ku sheegaya movement uu hadii uu sida walaalkay naaji u sheegay ay ku saabsan tahay Puntland first oo waxa Puntland iyo horumarteeda laga hadlay you guys waxa u baahantiin inaad la xisaabtantaan madaxda meeshaas joogta hadii aa federaalka hadlaysaan Soomaaliya first inaad tiraahdeen waa maxay yeelay Soomaaliya markaas ka mid tihiin hadii arinta ay Puntland khaas ku tahay gaalka aanu ugu dhow yahay maanta Soomaalnimada xitaa ayaga ugu dhow yahay misleeda perspective kooda ma fiirsan way tiri
قلب كوكو والحاية وأقمر توحها وهي متقنا مركا أنا يدك كومنت يسوي قراءة على سعانا نكلا حد مش يحجان أنا لا سعانو دك كل أنت أنا يقدر أنت وحي كل عي أنا يقول عين that's why أما أنت لب كانوا بلاود إلا يهدا أقول تاجنا أنا see the problem is إنه قف ملكا حجة سومالية أوكي أي تغلط خلا وهي بحيو مش يحجان دك أنا كومنت يجي قراءة عم يقول رأيو لا سعانا يجا مش يحجان دي كسومالية دهذا إيجا محيجان دي بعثة ده عيسى إيجا محيجان النجوى طفل كي جيسين يسني إيجا محيجان لكن هدنا إيه ما قصب كران hold on ولا لي عند ما يبي معه إيه ما قصب كران أو إيجو ما قصب كران أيجو هذا القصي هو أركان أنا يقولوا إنا هو أنا يقولوا سي دمير كييجا إن ما أننا مركي قردمتها أن يعده هذا مركي أضي أجنبي وهاي سومالية عنده وعاين عنده no you can't be that's my me أنا يعني. مركي إيجا محيجي كرحيون بنادر samo wadana miiga xigi kara la saana anay maanta dadka xamar haday ku dhigtaan ku dhintaan anay iga dhintaan haday la saana ku dhintaan anay iga dhintaan marka dadki oo dhibkaas gaaray ma dareentay waxa of course waa dareen because dadkan kamid ah aniga inta nool aan kamid ah inta dhimatan allah una so sayna u dareemaynin I am one of them you see marka waxa waaye waxa waaye waxa meesha ujeedku waxa waaye walaalayaalo walaalayaalo sadii waliga geed mu waraabisay waliga geed mu waraabisay tuuban ma ku qabatay isagoo raadan geedkii ma hadlayo maasantay ma ku yiri waliga geed mu ku yiri maasantay geed liino guriga kugu yaala maxamed tiira oo aad maalo biyo ku waraabiso sadii waxaan ku leeyahay dadka horta arinta ka hadashay iska very interesting bayhay oo badalanin booqtigaas ino oo dhinacan ka imaaday in dhalinyarada hadda meesha wada joogto oo shaqo ku leeyeen ino waxaan oo atay arkin dadii even see waxaan wax dhacay in maanta looga sheekeyo yani ina ku kala joogno oo hate speech loo dhaxmarsiyo saxmiya waa may ka Muqdisho joogay oo goofkiisa ahay oo ku aftirsanay adigoo aaminsan inaad Puntland ka imaaday oo markana inaad xagal joogay kan Hargeysa joogay the same trauma memory oo serious qof way disatana male you see marka waxay ay shaqaysteen miya oo maanta la dhihi karo in dadka lagu kala xiro oo lagu kala cabsii waay may ani ma aaminsani in shacabku waxas way disteen ee ku wada dhacday marka maanta inaad translate ku dhufatid oo tiraadid ada waxa ka jiro tii aan saxu ma arkana caataan ma arka waa aaminsanahay in federalism kan system kale isku dulmiye in la hirgeliyo like at the same time we all traumatized from mahalla ishaq 70 kasoo bilow dad that traumatized naqday from the 69 anaga ma joogin you see anaga 90 anaga oo taxiiraa traumadi waa soo aragnay marka maanta in lagu dhufto stamp lagu dhufto oo cadawtinimo la isku dhaxtuso oo hate speech la isku dhaxmarsiyo masaxa may saxma Muqdisho ne every man at the gun oo Soomaali ah ee caasimad u tahay you know many way decent caasimad naqato laakiin hadii federalism aan qanay and imagine marka maxalla ishe ka dad hadii qof kasto meshi traumada kula dhacday la dhaho naceeb ay jiro yaan meshi strategic is that going to work no it's not going to work ana ata aaminsan is dhaxgal ku bulshada miim way 90 wax dhacay Soomaali oo dhan ay saameysay 70 wixii dhacay Soomaali oo dhan ay saameysay you know 88 ki wax dhacay Soomaali oo dhan ay saameysay system aan dhibaatadaas geystay dadan waa ogeyd petition oo the minister of drugs and crime prevention James Brokers hadda uu dhin kadib wasaaradda arrimaha gudaha home kadib laakiin Soomaaliya ma laha Soomaaliya nin bay taladu ka go'daa ay approach kaas waan sameeyay hadda ka horba waxaan u tagay nin aad logic oo ehlo aqli ah ehlo diin ah Sadiq Eno laro oo wasiirka caafimaadka ah Puntland mashaqalaan degista waxaan ku yiri Sadiq Eno waxaan ku hayaa win situation away and qaadka lagu si qaliyeen karo at least waxaan awoodno waa inaan hadda qaliyeene taxinka lagu dari karo ideas adaa laga rabaa Cabdiwiil Calgaasina wasaaradaadu waa ku ingareynaysaayo we want taxigaas marka la saaro wasaaradda caafimaadka lacagtaas in lagu soo celiyo oo aad dadka boogahooda dib ugu dhaydo waxa codso taaban ay barbuusal kaaga inta isu geysid qaadka taxi in la saaro bikus wasaaradda caafimaadku sick and tired waxay la tahay la koob gareen la adahay dad wada waalan iyo dad kaliyo qabay dad qabsinadu xirmeen marka for that reason canshuurhan loo saaro aydiyada waa ka gardantay asaga niwaanin qadiid broq qadiid uu waha laakiin big slap in the facebook kala kulmay and madaxweynaha without going too much details marka in Soomaaliya hadda hadaan u tago Faarax Abdul Qadir oo aan doho achievement-iga iyo waxbarashada iyo inspiring young generation isku kalsoon oo healthy ah oo happy ah oo yool iyo higsi weyn leh
وحأور يا الله غاصربا وإن مانك هذا اللي كبعي مانك هذا اللي إلهي ميرك هذا اللي نوره درو غدا أنا أردك على أنه هدان له أرز مدحوينها أتقولي أنا كإلهي معاني وسيرك أمني هدان دارس كلير لتريت شنرال الذي بها اللي حرير با كل حيية خواريش قاضيس إذا ماذا قماضيس وحيا ربما مشكا بحي دراجس كالكهول وهي واحد إكت حتى هديقات كلو وإنتك الكهول وحيا لك الدراجس كلا يكوز بدلان ما كان لبعض سؤال ويديني أبوك كرا ما بسكوت ما في عن تاني بسكوت ده إنه أدوه ده إنه كنا بسكوت دوبان إن لو صاروا بريشر تعرف هاي بحيان ما دام قاعد كلا كيني ده بس كنا طلبنا كواحد قال إنت إن إنت لقيت بلاريو كوز على ماك ما سنتك thank you other I agree with you tariffs heavy taxation any means necessary or بعض الناس اللي يعني أدبن وتغيره and when is this هذا الدولة ده هذا الجوكتة and one band hal dollar iyo barbay ku dartay 450 waa hadda waa 6 dollars ma laga qaada bayl xilligiisa sidaas oo kale waa lagu daray shirka maaliyadda xilligu bayl aha waliba intuu tagay airport intuu tagay buutirsaday jawaanada markii diyaaradu ka soo dagay oo ku dhufsaday xisaabti waxyaalo bulqumluuq oo ku jiray lacag dhexda laga saari jiray wuxuu dhambuu waagaas 80,000 a day 80,000 oo dollar muqdisho waadan cad kaliyan ka hadlaya baa la qaadi jiray marka taariifka in lagu la dagaalamo waa one of the ways ee galbeed sigaarka uga badiyeen waxay galinta in la balaareeyo waa muqaddas waxaan farkali falma dhaqdo waa ma aha I agree with you waana qorsheynayna insha Allah ama san tan u karo macnaha on paper macnaha it doesn't it's not gonna cut it afku lagu oran kara taariifka lagu badiyo You cannot play protectionist without protect. Adoon aan macnaha industry adoon protection ku sameeyay. Qaadku industry la ilaalinayo has to be labada wadamo ka heshiinayaan. Waa in industry ga aad cadeyn kartaa sababta uu ilaalinaysid. Haddii cid gaari ay la soo baxdo marayro halka dabada ugu jirto oo budla affairs ku qorato. Meel kan inay wax la maray la soo baxayaan ma shaki ba ku jira. Maria la soo baxaya waxba la abuurayaa narrative badan ba la abuurayaa. tabade tan halka wax ka imanaysa in dadkaas ay kala qaybsan yihiin dadkaas inaana aheyn dad suuulufayo ay badan ba soo baxaya marka waxyaabahan dadena waxyaabaha kamid ah oo dadku war saas iska fiican tahay sidii hore xalay waxa la wareystay oo meel twitter lagu marti qaaday ambassadorkeena hore Soomaaliyeed ama wasiirkeena hore arrimaha dibadda Axmed Saacud ha wuxuu yiri Puntland cidda ku faa'iido dawladda federaalka waa Puntland buu yiri manina wuxuu ku faa'iido oo ku baraaro oo heer ku gaaray de macaalimana mana farafaray hadaba garatay ayuu ka yiri ya marka uga ya ka budlandasan ya ka indir garatsan ya ka aqoon yahaysan in kala yado axmed ciise cawo soo daawado kelmad wixii laga duubay hadaba garatay marka waliba kuwi xabada u qaatay ee duminayay ee dadka ku leenayay ee dani say kursi ugu ritaan leenayay ayuu xalay wuxuu ku lahaa oo budlandama uga sheekeyay uu yiri adeer naftiina dad idin dhaama hadaw nafta qofka ku jirta marka lagu dhaacal sababta naftaada qofkaaga walaacsan baashirta ka waran marka eriga lagu isticmaalo ergaas uu isticmaalay kuwi gar waa sheeganayay wala beesh ismaax muus sheeganayay oo de magac isticmaalay laakiin mushkilada ka waday garow ka waday ayaa budlaanimo uga sheekeyay qulaa waxbada inuu ma jirto wuxuu kula talinayay yaa doorashada weynu galeena yaa laakiin xabadiina garow ka ridin kuwi la xabada hal rido lahaa yaa xal uga sheekeyay budlaar uga sheekeyay kasi wuxuu yiri naftada hebelo waxa jira dad ku dhaama naftada oo kaaga naxariis badan ayuu ku yimid marka waxa la sababada uu ku socdaa ku soconaa salaam aya horta hore Cabdiraxmaan iyo Abukar iyo dhamaantii waxa rabay inaan adaay horta tooba si fiican bay u hadlaysay masha Allah si qurux badan bay u hadashay laakiin se anuu xamisanahay reebunta waxyaabo ay uga soo horjeedaa waxa ka horta dastuurkiiba meesha hadii laga saaray waxa fudud wax kasto kale in la dhaco doorashada ayaa balan qaaday inay noqoto mid ayaa balan qaaday inay noqoto mid fair ah inna ma balan qaadi ka sababtoo ah shalay waxaan ognahay inuu yiri Xamse doorashadaas ha dhacaysa tendadina lagu ma laabanayo isaan ognahay doorashii Jubbaland wixii sameeynaayo waa ogeyn saddex nin qabiilooyinki wuxuu ku yiri saddex dhibaan keena kadibna kii uu madaxweyne Axmedowga uu isagu ka helo oo ku qanco waxaan ka dhigaynaa xildhibaan ninkii doorashada qabtay maxaa ka fiican waa run hadii la fiiriyo sida caadiga ah ee dhulka Puntland oo dhan waa laga qaban karaa laakiin saddex koor waxa dhacday xilligi dawladdi rayidka ahayd oo xilligi dawladdi Cabdirashiid Cali Shirmaarke markii loo qaaday dastuurkii Soomaaliya aftida loo qaaday waa wax dhacday
waxa la yiri walaweyn baa waxay ka cod badatay waa meesha hadda ay ka keenay reer waqooyigu ay reer koonfureedka ay ku maagaan walaweynta walaweyn baa waxa la yiri Hargeysa ka cod badatay marka hadal taariikhda jiray waxa uu malaynayaa inuu ahaa ilaahi walaweyn webiga intay malaha walaweyn baa waxa ku dhacay webiga miyaa ku fatahay markaas waxa dhay ilaahi walaweyn webiga ku furo wasiirka arrimaha gudaha wadnaha gooy Cabsi Xaaj Xuseen maanta waxaan arkay roobo oo la yiri 1 milyan sar ku dhisaya sarta background-keedu waxa ka muuqda badi waayaha waxa ay kambaniga oo dawladda ah oo contract ay qaatay oo wasaaradan 1 milyan ku dhisaya waa inta la loo dhisa how did they do it 1 milyan hal milyan xawar guri loo wada saraha ka intaas 10 milyan wala 10 milyan baa lagu dhisa 1 milyan baa lagu dhisaa sheekada xajman xarab waxba khaldan 10 milyan bay ka wadeen war istees kor busaaray waliba roobo marka ma dawladdu ba very efficient noqotay because suul baa bro u tahay xamar wasaaradan 1 milyan dollar lagu ma dhiso waa ogna marka maybe new formula ay helaan iyo hadhowto waa cost run rundown waxba dhici doona marka dawladda halka muujisay guriga maxay hadayeen mise lagu aaminay doorasho umad marka dawladda waxa xadaysa marka 1 milyan ma badan taa kula badan taa 1 milyan sare ila badan 1 milyan wala badan taa aga 1 milyan hadan ila afrika ma jooyeen be war harta xamar war rubad wana ma shalaas aanood waxa u maleeynaa baybi konta kun iyo war 1 milyan war rubad iyo waa lacagni 1 milyan ciyaar yar ma halkaas halkaas ma bal inta iska fariisay dad guriga 100 dollar raso meesha ila keen wana hal dollar baa lacag aad yaa aqligina ka yaa muqdisho 1 milyan ismatin in aad yar muqdisho magaalada aniga waan deganahay guriyaha million dollar had guri nimba marsoore iga soo wuxuu xafad baa rabaa wi yiri good suburb fiican baa rumada in maadaa xagmuna ka soo guura rabaa marka wuxuu yiri gurigeega waa no waa guri ma wala soo intee lagu faanaya wuxuu yiri guri 1 milyan oo dollar baan gadaaya shil inaan ka bixin marabo magaaladeena u soo socdaahay million dollar guri xaafad oo good neighborhood ma ka heli karaabi nice neighborhood million dollar ka waxaan ku yiri xaafad oo wuxuu milyan hata uga ma heli samoodo hal salaaf sinya hal salaaf sinya but the thing is the thing is at least qofa aniga rabno oo powerki aniga lagu soo celiyo waay ma fahantaa no the whole madaxweynaha ka hadlaysa positionka because doorashada is not only madaxweyne no only madaxweyne aniga xil dibankayga waxaan rabaa ma dooran kartaa hadda do you know and this doorashadan ma dooran kartaa labanka yeah that's the whole idea aan ka hadlayno waxa close listiga la yiraahdo and xisbiga uu cod bixinaysa ma aan xilbanka uu mood bixinaysid reerkiina proportionka awl baheli jireen bay ka helayaan soma okay marka iyo waana faanta horta waxa support gareys you have to understand aniga waa dooranay waxa hadii kale waxa qof blind macnaa support gareey yeah ala ku hada dooranay sidda ha you might not like waxa dooratid waa isku on fair waa sheeko un dhalanteeda weeyaan oo la isku hoos galiyay marka hadan maalinta markii dadku ay cod bixiyaan they will realize qofka aarebtay umaad cod bixin salka xisbiga uu yiri waa ka tirsanahay ayaa uu cod bixisay xisbiga haduu soo baxana most likely waxa laga yaabaa qofka inuu deeyo een saasi ku soconay waxba isma bedel ma ka wasteer 4.5 ka lagu qaybsanaya qofka ku dhumo ku dulmayay beginning waa soomaa adigana hanaga saxinina bana do ana inta ku shaqo is my job shurunta fiiri aniga inaan fiiri aniga waxa inaan taageero iyo inaan taageerin baarkan bay igu jirtaa taas anada issue waa soomaa but I'm explaining the process tabba marka xuquuqa processka daa sharaxdin ina processka ka gadeysid marka fiiri marka adigu aad inform aad tahay citizen aad tahay you make a good decision intaas way dowladnimada intaas way dowladda way gaban shaqada marka deena cabdishaaq waxa daas way ilaha adigu de maxaa sheekada u kashifay leh waa ma isan taa aad ka dhigtay xal aanu ku magacelinaa emotion waxa leeyeen shabcan halkana al shabaab major city oo population badan joogo oo ay haystaan goorma uu dhimay waa tuulooyin iyo degmooyin waxa laga caayd marar aan dhimay magaalooyinka oo weyn ee gobollada xarunta oo ahaa ama degmooyinka oo weyn ee amiran ee population center ka marar aan dhimay marka aan ma aaminsan ama tiindadii baa lagu noqon ama falatiladaas u sheegayay ninkale abaalkii baa la fuuli haddayna aan bay imbigaad ku noqonaan waxaan ka baqayna bay imbigaad ku aad baan idii salaamayaa salaam haa waxa soo xir magliina xir haa okay saaxiibaday marka aan hadal waqooyiga the problem is ayuu problem bisii create kareen karaan xulul ma hayaa ayuu process ma soo sheegay
This is meela qarin jiisas laa kala butlaan oo kala taa qudr waliba Soomaaliland is another thing issue kala jiro way hatta waliba this year waa laga heshiin kara heshiis waa dhici kara dawladdu ma ahan final year kid mid joogto laba sano wax badan shaqo badan la qaban kara taa aniga hope baa muujiyay oo ah within this year haddii shaqada ABCD soo qabato maxaa la shaqada dawladdu waa qaban kartaa saaxiibkay axmed nasi wuxuu taagan yahay ambagaadka loo laabana and that's our difference wadanka sida uu kala aragnay ku xiran tahay waana in laga heshiiyo Soomaalida in heshiiso I don't think so in Saciid Abdullahi Diri dawladda federaalka heshiiyaan oo dastuurkan iyo waxyaabaha qodobada la isku haysto ama waxyaabaha personalka ah intii la xaliyo I don't think so in a year qaadan karto inay wax badan qaadan karto in laba hadal laba kulan oo runtii serious discussion intii loo galo nimay waa dadan xal ma ahna saaniisan ay yeelo comfort intaan shaqada laga qabto ayadu qaarto ma ba I think they put lana qayb ka tahay okay ma sha Allah nin hadda si soo qaystaan hadal yar oo gaaban soo tooro ma sha Allah inta aad hoos in toobayo mala waxaad u baahnaayeen in idinku aad qol caadi intaan idin ka daadagno maadna siisan xir laayd sii when you something is telling me this is a cue for me to close this space how about that cool quality ga hosada marka aan baar la sii joogo marka waa baantina khair baan irjaa dhamaantiin dr maxamed iyo xaliima kusoo gabagabeynayna hore oo soconayna een hore oo xaliima waa sheeg dr maxamed baan ku gabagabeynayna marka een inta wax ka badan wax macnaheedu waa sabay halgamaa duu soo noqdan han dheefsan halgamaa ku siinaya taaska dheefsinaysan waa jacla tolka inaan ka dheefiyo ee marka samowada laakiin maxaa laga gagneeyay waxa wadan baa meesha soo yurtay hadal hadduu wax taray wax hadlaysay ma yaanay kan qawaarijtu way guugta nefta ugu dhageys marka wax qawaarij oo arko in laga dhigo markinooda oo keri qof wuxuu yiri intay gaala jarjar ana jarjaranaya marka waxa la gaalada ay jarjarto anigu waa ma keri ma yaanay qofkas aniga wax dilay hana dhaafiyana taagna sawto ah waa keri way firi nin qof soo dalka dambi kan galay ha madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne farmaash iyo kubar imaano bas waxa cabiska u fadhiyay soo diiba dadkina ka mid noqda soo ma aha ali dheere iyo kuwa oo amiirul mu'miniin ta iska dhigay maarekt oo amirada ah kusma soo diibaya you know why waxay la dagaalayaan wax huyu aan Soomaalinimada ay la dagaalayaan mufti waxay rabaan wadankaas inay gacanta ka bixiyaan markino ajnabi soo galiyaan oo maxalla wadan salaakin adiga hooyo Soomaaliyeed baad tahay hooyo kala difaacaysa hadda ka horna aniga iyo adiga iyo ay hana iyo waa ka hadalnay waa maama edna aadan macnaha respect inaga mudan tahay especially where she come from ee bisishka Soomaali ka taagnayd iyo first lady iyo long time ayay marka regardless hadda waxay tahayba she's promoting something waa siyaasada lagu kala duwanaan kara salaakin you can never leave the respect aad u dadka u haysay marka adu hooyo Soomaaliyeed baad tahay disrespecting adiga hadda lagu sameeynaayo ida iron waxay wa close kareeyo dadkani waa hooyo kala difaacaysa regardless of political affiliation marka nin kale inta soo boodo oo Soomaali waa la gartay xeer baa qabanaya salaakin nin kale ajnabi markuu soo boodo oo uf akhas ku tilmaamo de hooyo Soomaaliyeed buu sanka qabsaday based on political affiliation kale anaga marka waxa naga suuroobin hadii macnaha adiga ay ka suuroodo hata waa lagu qaban kara salaakin ee ma postiga hore waa arkay waxa haddii kula hadlayaan they missed the whole point that you tagged me and thanks you for clarifying I can see the frustration usually you don't care habad ku ay ka yiraahdaan but they missed the point and our message will go qarko dad waxa uu qoreysay you didn't understand you missed the point magana taqa as women in our country you always explain to yourself to men and I think that's also sad you shouldn't do that never explain yourself let them just vent out haday ku maamada ayuu u marayaan qof walba Soomaali haduu maamada caay u fi xasadu walaa afkaaga ku dhig sax ninka u fi xasiri hadifaacin oo odan way istaashaa in la yiraahdo that is mesh the what the picture to me thanks for pointing that one out comment on how thank you thank you one gitan kuleeyahay famisa investment awaysa why ma waata hatta waatigaaya oo kasoo noqonaya laakiin markay noqoto deganaansho iyo base markay noqoto run aan deganahay macna fahmaysa meel wax kale ma ku sheegay aniga anoo 7 sano jiraa